أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنما خميسة قدوبة حساسية نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسية مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماج إيار دقر قبفة ياسين حاج الداهر أو قبي أهام بإيب سدي وزير كأمنيقة سودن جير سودن مليان farmaajo wasiirka amniga u xil saaray hubka dhigista waqooyiga muqdisho ama deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamadii badbaado qaran sida kaaran iyo duuleedkeeda 300 milyan oo saaxib la ah ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa iminka waxa uu si toos ah gacanta ugu galay tiim fila soomaaliya waa maxay qorshaha amni ee ay ka wada shaqeynayaan wasiirka amniga abdullahi maxamed nuur 300 milyan iyo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ekis xilliban 300 milyan oo in muddo ah 4 sano ah mucaarad ku ahaa tiim fila soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo ayaa saaxib la noqday ra'iisul wasaare xilgaarsiinta maxamed xuseen roble isla markaasina wasiirka amniga laga dhigay si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga oo ismooday in jagadii ugu qaalisaneed abid loo magacaabay isla markaasina qadiyadiisi ahaa in mucaaradka ama bulshada soomaaliyeed ay helaan dowlad cadaalad ahi gebi ahaanba waa u iibsaday iminka waxa uu gacanta si toosa ugu galay farmaajo fahad yaasiin waxaana loo xil saaray hubka dhigista ciidamadii badbaado qaran waa haddii ay u suuro gashee dhinaca kale madaxweyne axmed madoobe oo ceel ku sii riday rajadii midowga musharaxiinta mucaaradka oo in muddo ahi garabkiisa taagnaa hogaamiyaha maamulka jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada xilli saaxiibadiis mucaaradka ay dalbanayeen in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha taagan ee ka dhashay habkii loo wajahay kuraastii ilaa iyo hadda la doortay ee golaha shacabka federaalka soomaaliya axmed madoobe wuxuu ku jiray dhowr dhinac oo ay mucaaradka rajo ka qabeen in aysan bilaabi doonin doorashada golaha shacabka inta laga xalinayo cabashadooda balse sida muuqata xariga ayuu u jaray wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca aysan jeclaysan maalmahani waxaa jiray doodo labada dhinac laga waday oo dhanka madaxweyne farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradka doodu waxay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashadani boobka ahi iyo maxaa la wada qabsan karaa waxaa howshaani bilaabay oo welina wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhowdhow madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo mucaaradka kasoo horjeeda guuxa waxaa la aaminsan yahay in uusan jeclaysan ama uusan farxad gelin hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe iyo dhinacyada la shaqeeya mar walba oo siyaasiyiinta xamar fadhiisa ee farmaajo iyo mucaaradkiisubu fahmaan mudnaantooda waxaa lumaya miisaanka madaxda maamul goboleedyada taasi darteed madaxda maamul goboleedyada ma rabaan in farmaajo ama mucaaradka midkood inuu miisaan culus yeesho si aysan iyagu meesha uga bixin hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe wuxuu soo magacaabay 14 kursi oo golaha shacabka ahi taariikhda la qabanayo doorashada kuraastaasi lama shaacin laakiin fariinta liiskani waa in dani axmed madoobe dhabarka xijiyeen mucaaradka ay maalmaha adag soo wada qaateen hogaamiyaha hirshabeelle cali guudlaabe ayaa isna isniintii ku laabtay magaalada jowhar waxaa jira warar sheegaya inuu ka fakarayo inuu bilaabo doorashada golaha shacabka guudlaabe weli iskama uusan xalin xiisadii ka jirtay magaalada beledweyne haddii budland iyo hirshabeelle iyaguna ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada golaha shacabka oo ay kuraas soo saaraan waxay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay dhinacyada u fura mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa soo koobmi kara axmed madoobe wuxuu sanadkani dhisayaa saaxiibkii saciid cabdullaahi dani sida iska cad saciid dani wuxuu ku qanacsan yahay tallaabada uu qaaday axmed madoobe waxaana la filayaa inuu isna liiska shaaciyo walow uu weli ku mashquulsan yahay soo afjaridda xiisadda ka taagan magaalada boosaaso mucaaradka way sii liicayaan hadda waxay u muuqdaan ragga aan fursad badan haysan tallaabooyinka u furan qaarkood iskuma raacsana waa ragga aan isku mowqif ahayn maamul goboleed taageersan uusan jirin soo jeedintoodiina aysan hadda wax bedeli karin inay ka qayb galaan doorashada boobka ahi ee natiijadeeda la yaqaano inay kala tagaan inay farmaajo la heshiiyaan iyo inay tallaabo militari qaadaan midda u fududaato ayaa la eegayaa maalmaha soo socda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya xildhibaan mahad salaada oo dagaal xooggan wajahaya kadib markii qalqiil la geliyay kursigiisa xildhibaannimo calijeeb ku jira ayaa fila soomaaliya qorqoor waxay doonayaan in ay ku beddelaan mahad salaad oo maalmihii dambe daacad u noqday qorqoor magaalada muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xubno u midoobay kuraasta qaar ee galmudug taalla oo ay isku taageeridooda ku heshiiyeen
kursiga sumadiisu tahay 147 oo doorashadiisu ka dhacaysa Dhuusamareeb ayaana waxa markaan ay u muuqataa in Mahad Maxamed Salaad uu wajahayo loolan aad u culus xubnaha taageeraya Cali Cabdi Wardheere Cali Jeeb ku jira ayaa waxa kamid ah Cabdi Naasir Geelle cilmi oo ah wasiirka qorsheynta galmudug siyaasiga Cabdi Noor Siyaada Cabdi Waal iyo xubno kale firfircoon nabad iyo nolol ayaa u muuqata in gadaal ka toogasho siyaasadeed ku sameeyneeyso Mahad Maxamed Salaad oo dagaalkii lala galay Ahlu Sunna bilo koor muujiyay doorkiisa looga baahnaa beesha ayaa la ceer ayaa ku jahwareeri karta kala xulashada shaqsiga kursigaasi la siin doono doorashada golaha shacabka ee sumadiisu tahay 147 taas oo Mahad Salaad la saaray mowjado aad u culus isla markaasina qalqiil uu ku jiraa in kursigaasi la dhaafiyo xilibaan Mahad Salaad oo waayihi dambe xitaa baraha bulshada laga waayay ayaa la soo warinayaa inuu gaabiyay si aanu war uga tagin balse kulamadiisii si hoose u wata warar ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud ka tirsanaa uu rajo ka leeyahay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoor-qoor oo ay saaxiibo ahaayeen muddooyinkii dambe isla markaasina abaalkii dagaalkii Guraceel uu galay loo gudo si kursiga lagu soo saaro si kastaba ha ahaatee Faad Yaasin iyo Farmaajo ayaa qorsheynaya Cali Jeeb ku jira in ay halkaasi geeyaan maadaama Cali Jeeb ku jiro in muddo ah xulafo la yahay ku dhawaad 10 sano ayuu Mahad Salaad ku fadhiyaa xildhibaannimada kursiga iyadoo wax badan uu qabtay difaaca beesha iyo galmudug ama xitaa mucaaradnimadiisii dowladda madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waayihii dambe dagaalkii Guraceel kadib Mahad Salaad waa uu dhaafay weerarka uu ku hayo Farmaajo hase ahaatee waxa uu ka gaabsaday baraha bulshada si kastaba ha ahaatee Cali Jeeb ku jira iyo tiim culus ayaa iminka isku baheystay sidii ay meesha uga saari lahaayeen xildhibaan Mahad Salaad maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Axmed Cabdi Kaariye qoor-qoor waxaana garoonka ku soo dhaweeyey Cali Jeeb ku jira si kastaba ha ahaatee xildhibaan Mahad Salaad waa loo yaabaa in uu kursigiisa waayo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحونا جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو أيام مانتا أي تاريخ تهيشن يتوانك بشا ديسمبر سنة كلابوكن إي كوي لاتنك وحاور قدها قونسي قد انجري نيمو كبقدومي سفير هذا عصوب إي درالك مصر إي نوروي أسوى مقعابين صومالي تنجيرها جمهورية أول على النحاية إي درالك مصر مدن محمد السعيد أحمد الباس أيام مدحونا محمد عبد الله فرماجو waxa uu soo gaarsiiyay salaan iyo dambaal uga siday madaxweynaha dalkiisa mudane Cabdi Fattaax Siisi isagoo u tilmaamay sida uu go'an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeena dal dhankiisa tanjiraha cusub ee dalka Norway mudane Gunnar Andreas ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyay dambaal iyo fariin uga siday boqorka boqortooyada Norway waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii la soo dhaafay danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda dimuqraadiyadda maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada waxa ayna bogaadiyeen D
dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dawladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa danjiraasha uga warbixiyay guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sannadihii la soo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjiraasha cusub sida shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan uguna gacan siinayaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.